magaalada caasimada muqdisho weli waxaa ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaranka kaas oo galay maalintii labaad oo si xiriira kaga soconaya teendhada afisyoni. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble, halka ay goob joogyaal ay ka yihiin hogaamiyaasha gobollada iyo weliba duqa caasimada. Dhanka aaladda fogaan aragga zoomka dalkaasi turkigan waxaa kaga qayb gelaya hogaamiyaha Hiir Shabeelle. Intaasi kadib waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa dardargelinta doorashada wixii qabsoomay heshiiskii 27-kii May oo Muqdisho lagu gaaray kadib waxyaabaha soo kordhay caqabada ay dhanka doorashada ku geedaaman. Sidoo kale fadhiga maanta ee shirka ka soconaya teendhada afisyoni waxaa warbixino looga dhageystay guddigii farsamada ee dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, kuwaas oo shirka ku soo biiray xubnaha hogaamiyaasha gobollada la wadaagay warbixino ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid a qodobada qaar ee doorashooyinka ayaa sidoo kale la isku hayaa, waxaana xogtan helinay sheegay madaxda qaarkood ee maamul goboleedyada ay doonayaan in ergada lagu soo koobo 51 ergo, halka hadda heshiiska uu qeexaya ama u dhigayo yahay 101 ergo sida ku qorna heshiiska doorashooyinka. Dooda ugu culus ee shirka ayaa waxa ay tahay in dib loogu laabto ama dib loo furo heshiisyadii hore loo gaaray dhanka doorashooyinka kii ugu dambeeyey 27-kii May iyo kii ka horreeyey kii ka horreeyey September 2020, kaasoo baarlamaanka uu meel mariyey madaxweynuhu uu saxiixay oo madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay in olole iyo xusulduub ay ugu jiraan heshiiskaasi dib loogu noqdo wax badana laga bedelo qodobada qaar ee heshiiskaasi. Hal aragti ayaa muuqata oo ah in madaxda maamul goboleedyada dhammaantood bay kaga wada sameeyeen aragtida la xiriirta in la yareeyo ergooyinka ku matalaya waa ergooyinka dooranaya dowlad gobol waa ergooyinka dooranaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ku doodaya in maaliye dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba ay aada u adag tahay in halkii xildhibaan ay doortaan 101 ergo, taa beddelkeedana madaxda qaarkood ayaa la sheegay in miiska ay soo saareen in ergooyinka dib loogu noqdo sidii sanadkii 2016 oo ah 51 ergo laga dhigo. In dib loo furo heshiisyadii hore ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu ka cagajiidayo isagoo ka baqaya in khilaaf kale hor le uu ka yimaado dib u furista wadahadalladii ama heshiisyadii hore loo gaaray. Dhinaca kale waxaa la soo wariinayaa in labada madaxweyne ee maamul goboleed ee Jubbaland iyo Galmudug waa Jubbaland iyo sidoo kale Hiir Shabeelle Cali Guudlaab Axmed Madobe ayna xusulduub ugu jiraan in heshiisyadaasi dib loogu noqdo, gaar ahaan waxa ay olole xooggan u wadaan in lasoo koobo magaalooyinka doorashooyinka ka dhacaya laguna soo koobo hal magaalo. Heshiisyadii hore ayaa qeexaya in laba magaalo laga dhigo deegaan doorashooyinka, laakiin madaxda qaarkood ayaa qaba in lasoo koobo ergooyinka in sidoo kale labada deegaanba lasoo koobo hal goob laga soo dhigo. Hiir Shabeelle iyo weliba Jubbaland ayaa la sheegay in hadda duruufta saaxiibo ay ka dhigtay, maadaama labada maamulba aysan taageero iyo shacbiyadba ku haysa labada magaalo Beledweyne iyo Garbahaare oo labada maamulba si weyn looga diidan yahay. Si kastaba, shirkan ayaa la filaya in gebagabadiisa ay ka soo baxaan go-aano lagu jeheynayo doorashada Soomaaliya, waxaana loo badin doonaa in dib loogu noqon doono heshiisyadii hore loo gaaray sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Shirkaasi waxa uu galay maalintii labaad guddida farsamada ra-iisul wasaaruhu magacaabase ayaa maanta warbixino u gudbiyay hogaamiyaasha gobollada. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose iyadoo khasaare uu ka dhashay weerarkaasi. Dagaalkan u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid a Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada daraawiista Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad ka oo geystay khasaare kala duwan. Wararka dagaalkaasi laga helaya ayaana sheegayay in hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay, waxaana saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay sheegeen inay iska difaaceen weerarada Al-Shabaab. Dadka ku nool degmada Afmadow ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in mararka qaar ay xaafadaha degmadaasi kusoo dhacayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aan wax khasaaraha kasoo gaarin madaafiicdaasi dadka shacabka ah. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmadaasi Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay kusoo warramayeen in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada daraawiista Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan duleedka degmadaasi. Ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo ayaa heegan la geliyey kadib cabsi dhinaca ammaanka ah. waxaa warkaasi noo hayay Cabdiqaadir Jikaart.
gudoomiyaha degmada gaalkacyo ee maamulka puntland maxamuud cabdinuur aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka mudug maxamed xasan waloore ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidamada isku dhafka ah ee magaalada gaalkacyo mas-uuliyiintan ayaa ciidanka isku dhafka ah kala hadlay xoojinta wada shaqeyneed ee amniga degmada gaalkacyo iyo isku xirnaanshaha ciidanka muddooyinkii u dambeeyey ayaa maamulka degmada iyo kan gobolka waxa ay dadaal xooggan ku bixiyeen ka shaqeynta amniga magaalada oo dhowr jeer ay ka dhaceen dilo qorshaysan mas-uuliyiinta maamulka gobolka mudug ee puntland iyo ka degmada gaalkacyo ayaa sheegay in heegan la geliyay ciidamada iyagoo kula daadaarmay inay amniga guud ee magaalada gaalkacyo ay si weyn u adkeeyaan waxaana qorshahan heegaka lagu geliyey ciidamada kala duwan ee amniga maamulka puntland uu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor 18 ka mid ah dagaalamayaasha ururka al-shabaab hal goob oo ku taala magaalada gaalkacyo lagu toogtay kadib markii maxkamadaha ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee maamulka puntland ee xukuna dil ah ku rida dadkaasi iyadoon hadalaheen fara badan ee arrintaas ka dhalisay waxaana jirtay in dhowr jeer magaalada gaalkacyo qaybta puntland ay ka dhaceen weeraro kala duwan iyadoona qarax lagu dilay gudoomiyihii gobolka mudug ee maamulkaasi puntland intaas wixii ka dambeeyeyna ciidamada isku dhafka ah ee kala duwan ee kala socda puntland iyo galmudug ee howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayay ay ka sameynayeen xaafadaha waqooyi iyo kuwa koonfureed ee magaalada gaalkacyo gudoomiyaha gobolka bari ee puntland ayaa sheegay inay duulaan ku yihiin deegaanada ay joogaan al-shabaab iyo daacish waxaa warkaasi noo faahfaahinaya cali xasan cali gudoomiyaha gobolka bari cabdisamed yuusuf maxamed abwaan oo la hadlayay shacabka ku nool deegaanka baledhidin ayaa waxa uu sheegay inay duulaan ku yihiin deegaanada ay al-shabaab iyo daacish ka joogaan gobolkaasi waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalin in al-shabaab iyo daacish ay sii joogaan meelo ka mid ah deegaanada puntland loona baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah al-shabaab iyo daacish waa sidoo hadal ku dhigaya waxa uu shacabka gobolka bari gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka baledhidin ugu baaqay inay qoryahooda qaataan oo ay ciidamada puntland garab ku siiyaan dagaalka uu sheegay inay la gelayaan al-shabaab iyo daacish oo jooga qaybo ka mid a gobolka bari halka waxaa maraya ciidamadii qalabka sida ee dowladda puntland oo halka jooga wasiirka amniga iyo taliyihii guud oo ciidamada oo safarka ugu horreeyey uu degaanada bariga kusoo gaara halka ku yimi waa idinku nasiib u yeelateen waad la soconnaa xaaladda buuraha ka jira maalintii horena anu si adag baan idinkala hadlay haddana waa idinku celinaya waxaan rabnaa ciidamada in lala shaqeeyo waxaan rabnaa cadowga buurtan ku jira halka aynu ku jiro aanay ka fogeyn shalana aada ogeedeen waddadii la soo maraya dhibta uu ka sameeyey inaad ka hor tagnaan rabnaa anuu maalintii hore waa idiin sheeg waxaa idin qoryihiina qaata soo saadin ma oran maantana waxaa idin leeyay qoryihiina qaata ciidamadu diyaar bay idinyihiin wasiirka amniga maraya amniga dalka ugu sarreeyey taliyihii guud oo ciidamada qalabka sidaa maraya afarta wiiloo deegaanka ah oo ku jirana waxaan leenahay waiska kiin qabanayna si wax garateen ma afar wiiloo deegaanka u dhashay afar ma ka badan baa ku jira waa isla ognahay in hebelayna oran karno inta kaleto soo duushay oo ka soo duushay meelaha ka soo duushay dhulkan ku soo duushay dhulkan rag buu leeyahay raggiisuna waa horaysanaya iyagana fariintaasaan u diraynaa idinka reer banaadidin iftin baa idinla hadashay naftu hal mar bay dhimanaysaa wasakhda meesha idiin fadhido oo miinada xunta ah oo inta dariiqa dhinaciisa lagu aaso wata wallahi baan miinana celinayn dowladda puntland miina celin mayso waana sida loo yimi mana la noqonayo ilaa cadowga dalka laga xoreeyo haddaan waa la xoraynayaa ninkii ka harana berri ka maanay taariikhdaa sheegi doonta ninkii ka hara xoreyntaa ka hara kii neefaya waa inuu neef ka keenaa kii buskud haya waa inuu buskud ka keenaa kii biyo haya waa inuu biyaha keenaa kii qori haya waa inuu qoriga keenaa kii rasaas haya waa inuu rasaasta keenaa warma in laydin gumaystaa diyaar u tihiin weligii laydinma gumaysta dhulkan weligeed ma in laydin gumaystaa diyaar u tihiin war waxaan rabnaa inaad meesha ka kacdaan oo gabdhuhu biyaha ke oo la soo dhoweeyo maxay tahay luquntaa hoosu rugaysaa war luqunta kor u qaada ilaah idinma badine ma wiil afar wiil baa halkaa luqunta hoos u dhigaysaan ma aqbalayn inaad luqunta hoos u dhigtaan haddaa idinku aqbasha annagaan aqbalayn wallaahi baan anu aqbalayn meesha ka kaca dad baa ilaah idinka dhigay boqolka wiiloo meesha ku jira waa ka safaynayna hadduu alla ama miina ha dhigeen ama qarax ha dhigeen nafto hurayaal baa meeshan maraya saraakiil baa maraysa wasiirka amnigaa maraya taliyihii guud baa maraya soo wax garateen maaha idinka taliyaha ciidamada difaaca iyo wasiirka amniga puntland ayaa horey ugu dhawaaqay in dhowaan ay qaadayaan dagaal ka dhan ah al-shabaab iyo daacish oo jooga qaybo ka mid a gobolka bari urur goboleedka igad ayaa ka codsaday dowladda soomaaliya in la qabto doorasho heshiis lagu yahay
waxa warkaasi noo hayay maxamed cabdiraxmaan. Urur goboleedkaygada ayaa waxay ka codsadeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in ay doorashadooda soo socota ay u qabsoonto si habsami iyo nabad ah. Iyada waxay ku ammaantay shacabka iyo dowladaha Djibouti, Uganda iyo Ethiopia sida ay u sameeyeen doorashooyin nabdoon oo habsami leh, ayaa lagu yiri warbaahinta. Golaha wasiirada igada waxa ay ugu baaqeen Soomaaliya iyo Kenya in si isku mid ah ay u qabtaan doorashooyinka, in ay qabtaan doorashooyin nabdoon oo nidaamsan sida ku xusan jadwalka doorashadooda. Igada waxa ay ku bogaadiyeen madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaar Roble, shanta madaxda dowlad goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, isafgaradkii lagu soo afjaray khilaafkii muddada dheer soo jiitamay isla markaasina dejiyay qararada loo maro doorashooyinka soo socda. Shirka golaha wada tashiga qarana ayaa galay maalintii sii labaad iyada oo shirku ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka maanta ayaa waxaa lagu wadaa in lagu dhageysto qorshayaasha gudaha farsamada ee magacaabay ra'iisul wasaar Roble. Gabagabada shirka ayaa waxaa la rajeynayaa in laga soo saaro qorshe cusub oo lagu dedejinayo doorashooyinka, lana qorsheeyay si dalka loo aadsiiyo doorasho nabdoon oo waddanka ka dhacda.